madaxweynaha la toonsayay anuu madaxweynaha waxa kula talin lahaa inuu arintan raali gelin ka bixiyo shacabka Puntland inuu u hanbaliyeeyo waa shacabkiisi oo kitaabka u maray u dhaartay bay kamid yihiin inuu u hanbaliyeeyo caanadaatay dabadooda la qabtaa inuu raali gelin hadalkiisi ka bixiyo shacabka reer Puntland uu u hanbaliyeeyo inta waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay runtii aad baa su'aashaas u jeclaysanayaa inaad weydiiso hadii aan waqti u helana waan sharaxayaa insha Allahu ta'ala Jubaland waa maamul goboleed ka mid ah maamulada Soomaaliyeed soo dhismay 12 sano ka hor sidii uu ku yimid iyo sidii uu ku dhismay hadda dib ugu noqon mayno laakiin waxaan sharaxaynaa intii uu jiray muxuu qabtay muxuu ku soo kordhiyay siyaasadda Soomaaliya taas ayaan sharaxaynaa ilaa muddo 12 sano ah waxaa Jubaland madaxweyne ka ah Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe maanta 12 ka sano waxaa la dhigi karaa qalfoof dawladnimo iyo qalfoof maamul goboleed oo qofkii hadda xukunka kala wareegaayo wuxuu ka dhaxlayaa institution kooban iyo hay'ado dawladeed oo kooban oo kismaayo aan dhaafsiisanayn 12 ka sano ayuu ka dhaxlayaa qofkii hadda bedelay Ahmed Maxamed Islaam 12 ka sano doorasho xalaal ah lagama qabanin 12 ka sano hormar lagama sameeyin dhinaca amniga 12 ka sano xukunka lama gaarsiinin saddexdii gobol iyo degmooyinka uu ka koobnaa gobolkaasi 12 ka sano madaxweynaha meesha jooga intii tabartiisa uu dadaalay waxaan ugu cudurdaarayaa inay jireen caqabado laakiin hadda waxa la joogaa waqtigii Ahmed Maxamed Islaam oo meesha uu banayn lahaa oo uu ku wareejin lahaa dhalinyaro cusub iyo dhig cusub waqti la siin lahaa ayaa hadda la joogaa baan isleeyahay way xiriirka Puntland iyo Jubaland shaqo hore ma hadashay baa aad u xumaanay oo sanadii ugu dambeeyay ma wanaagsan maxaa ku tiri la xiriirka labada maamul Jubaland iyo Puntland oo awl ah oo ma qoro mutara waxaan dhigi karaa Puntland waa walaalkii ka weynaa ee Jubaland baan dhigi karaa Jubaland Puntland Jubaland waxay u hortay naf iyo maalba way u hortay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii la ku xigay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha hadda jooga ee Deni waxa ay Jubaland iyo shacabka Jubaland iyo maamulka Jubaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay u hureen waqti naf iyo maal bay u hureen waxaan aaminsanahay walaalnimadii iyo xidhiidhkii dawladnimo iyo walaalnimo ee ka dhexeeyay labadaasi maamul inuu shaqeeyo sidiisi lagu soo celiyo si fudud inuu soo burburin shakhsiyaadku siyaasadda way isku qaban karaan siyaasaddu saaxiib joogta ama leh ee waxay leedahay baahi joogta ah hadii Deni iyo Axmed ay isqabteen waa in la helaa jiil cusub iyo dhiig cusub oo ka sii shaqeysiin kara saaxiibtinimadii xiriirka dhinacyada badan taabanayay ee Jubaland iyo Puntland madaxweynaha hadda jooga ee Jubalandna waxaan leeyahay walaalka cara walaal waa la bariyaa way nagu filan tahay waqtiga hadda aad isu caraysnaan karteen intii hadda aad kala aamusnaydeen way idinku filan tahay hadda waqtiga aad isu tanaasuli lahaydeen ee isu soo noqon lahaydeen ee is afin lahaydeen baa la joogaa sidaasaan anigu aaminsanahay adig iyo madaxweyne Deni sidaasaan qabaa halkeedana waxaan qabaa dhiig cusub isbeddel inuu ka dhaco Jubaland horta inuu Jubaland ka dhaco halka ugu weyn waa in Jubaland isbeddel ka dhaco oo dhiig cusub siyaasadda Jubaland lagu shubo waaye saasad aan isan tahay waa ka mid bina dhinacaas waxaan aadnaa dhinaca Puntland hadda joogna boosaaso doorashooyinkii dhacay aragtida ku aaddan doorashooyinka hadda dhacay ururada siyaasadda Puntland oo Puntland maanta taariikhda ku noqotay in doorasho ka fiican ay ka hesho oo dhammaan meesha caawinta aad ugu farxay inkastoo dowladda dhexeed Xasan Sheekh dowladda hoggaaminaya ay ka soo jeestay in doorasho ka fiican ay ka dhacdo bal aragtida ku aaddan in doorasho ka fiican ay Puntland ka hesho hadda iyo hadalkii Xasan Sheekh wariye likabaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahaa wuxuu wax ka bartay oo cashar uu ka bartay siyaasadii xukunkii 4 sano ee hore waxaan islahaa wuxuu ka bartay ilbaxnimo wuxuu ka bartay odaynimo wuxuu ka bartay waayeelnimo wuxuu ka bartay shacabka Soomaaliyeed sidii la isugu wadi lahaa dawladoodii ay burburtay
dibuushisiintii iyo dibisuucilintii khibradaasna teeramka labaad ee xukunka uu ku soo noqday uu ka faa'iideysan doonaa baan islaha laakiin waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jugjug meeshaadi joog in aan waxba uga kordhin oo damiin siyaasadeed uu noqday ayaad ila moodaa aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa nasiib darro weyn isagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ah in uu hadalada qaarkood ay ka soo yeeraan runtii wax laga xumaado weeye wax fiican ma ahayn in uu dhaho Puntland baa burburaysa iyo Puntland doorashada laga qabanayo waxay horseedi doontaa dhibaato ma ahayn madaxweynaha la tuunsan yahay anigu madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu arrintan raali gelin ka bixiyo shacabka Puntland inuu u hambalyeeyo waa shacabkiisi uu kitaabka u maray u dhaartay bay ka mid yihiin inuu u hambalyeeyo caanadaatay dabadooda la qabtaa inuu raali gelin hadalkiisi ka bixiyo shacabka reer Puntland uu u hambalyeeyo inta waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay ee shacabka Puntland runtii laga soo bilaabo waqtigii gumaysiga taariikhdooda marka dib u eegto xukunkii boqortooyadii boqor Cismaan boqor Kennedy waa shacab runtii hormuud ah iyo boqortooyadii sadanadii maxaan ku dhahay Senegal maxaan ku dhahay Sultan Ali Shire runtii waa dad ku astaysan dalcayn iyo wadaniyad iyo taariikh qurux badan xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ahaayeen dad halgamayaal ah dad sistamka dawladnimada iyo barasayskii gumaysiga looga bixilaha halgan iyo siyaasadba kaga soo qayb qaatay dalku markuu xiroobay shacabka Puntland siyaasadda Soomaaliya majraha ay u qabteen sida la socotaba raisul wasaareyaal bay soo noqdeen madaxweynihii u dambeeyay xukuumadda rayidka ee Cabdi Rashiid Cali Sharmaake reer Puntland buu ahaa wada fiican ayay soo hayeen ilaa waqtigaas waxaan dhihi karaa illa waga illa hadda shacabka Puntland waxay hormuud u yihiin oo hooyo u yihiin xagga dawlad iska xagga maxaan ku raadahay waxa wadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa Imbigaati lagu soo dhisay iyo Eldoret waad ogtiin ayadana inay dhidibada u dhistay u dhigtay dawladdii Soomaaliyeed oo ay xukunka ku celisay Villa Soomaaliya waad ogtiin 2002 ilaa 2003 mar ay geysay Jowhar mar ay geysay Baydhabo ugu dambeeyna inay u fariisisay dhaqaalaha iyo kharashki ugu badnaa ee halkaas ku baxay ee dawladnimada lagu fariisiyay Puntland buu ka iimaanayay waad ogtahay Puntland buu ka iimaanayay runtii marka shacabka Puntland waa hooyadii federaalka maantana waxay u dhaleeceen hooyadii dimuqraadiyadeynta casriga ah ee dawladda Soomaaliya waxaan dhigi karnaa waa macallin hooyo macallin ah oo cashar laga baran karo dhankaste dawladnimada maamul wanaaga waxaan shacabka Soomaaliya Puntland iyo maamulkooda aan ku aamanayaa inay hooyo iyo hooyo u noqdeen shacabkii barakacayaasha ee Soomaaliyeed ee IDPska loo yaqaan ee dalka gudihiisa ka soo barakacay iyo kuwii Yemen ka soo barakacay oo hadda ay degan yihiin waxaan kala ugu hambalyay ma jirto gobol kale oo Soomaaliyeed oo ay ka dhacday waad ogtahay hadaan tusaale u soo qaato waxa Soomaalinimo iyo hormuud ku faani kara labadii markab ee Yemen ka soo qaaday qaxootigii barakacayaasha Soomaaliyeed ee midna uu berbera ku xidhay midna uu boosaaso ku soo xidhay ki berbera ku xidhay saddex habeen baabada lagu celinayay hooyo Soomaaliyeed oo umula oo caruur wadata kadib markii ay diideen waxa marti qaaday oo u yeedhay shacabka Puntland baa u yeedhay waa la badbaadiyay waa la baxnaaniyay rehabilitation baa loo sameeyay waliba kii qofkii u baahnaa inuu anbabaxo oo uu koonfurta Soomaaliya sii aadana dhaqaale iyo lacag baa la siiyay kii degahay Puntland wuu degay deganaashu helay wuxuu helay maxaan ku dhahay maantana waxay xaq u yeesheen hadday barakacayaashii Yemen hadday yihiin kuwii qalaafay Ethiopia ka yimid hadday yihiin hadday yihiin kuwii koonfurta Soomaaliya ka yimid maanta inay muwaadiniin Soomaaliyeed gaar ahaan muwaadiniin dowlad goboleedka Puntland oo maanta codkooda ku doorta madaxda waxaad ogtahay inay xildhibaano ka soo baxeen qardho inay kuwo kale ka soo baxeen boosaaso marka runtii waa doorasho taariikhi ah waa aad iyo aad wax loogu farxa weeye waxaan dhihi karaa waa cashar ku dayasho mudan oo federaalka iyo maamul goboleedyadaba inay ku daydaan ay tahay waxaan ku biirinayaa horta marka hore waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Soomaaliland inay Soomaaliya inteeda kala ka go'aan horta waa xaraan oo sharci darro marka koobaad dalka inay burburiyaan oo kala gooyaan waa xaraan in
قوانين تعلم جا يشريع هذا إسلام وحي تاجران من لماذا لما أقول دل إلا كلاجوي دلنا إنه كلاجوه جرجرتنا لقى مقالة وح جرجرتنا أو لقى قالوا هبا يراتي مزرت مركو هري ما هو الجولات كاس سوماليا دي سومالي لان حقوق ضادين الدولة الفدرالية كأنه حكولة وحي أي قبضة نو أنكو أمانة إن أي دولة نبا يمامولا هي النبات أه وحنا يا ولا ليال ذلك هكلا جوينين مركو كوبا تاسا نو باقيا مركو لبعض شقاقا أما دجال كان كبع عي صل واحد شلي تديدي ما أنت حسمينين شلي واحد تديدي ما أنت حسمينين شلي واحد تديدي عبورين واحد تديدي حكوا هاي سشو واحد تديدي محن كورا ذا عدالة ضرو تي أدو أشلي تديدي شعب سوماليات حكوا سمينين جودهان وحكوا سكوبيا دجال كصل وحق ضرو وعدالة ضرو وعبورين حرية ذي دويان وعبورين فكر ويان وحنا ليه هاي هرجيسة هداد دين من نمط الصوماليات هداد دين صلنا وحي ديد جون قصت كا يدل كصومالي إلا كل جوي ديد لماذا فكر إلا يسكو هيا ماشي يلا وحوي وانجو أنا ينصر رع وجوتانك وحلال صلنا وحي لذا جوتانك وحران من نمط الصوماليا مقدسة هدا مركا هرجيسة ديد مقدسه صلنا وحي ديد هرجيسة سلاسان ليه وأنا حقبان ليه ديد داس